kulankan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana kusoo dhawaada xubintii kalamaan xafaayada coffee baby coffee baby sana ilmaha uga qoslisa warnamiyaw anageeg waran liyaawo la kulmiya jar baydhowin baa fadaay doorashada ninka geeb gala fadaay damaan ihay hoal meel biyaal hunguri jeeyelare wal hungureen i wadwadi laakiin hata may ka alaasay inona baagadi sababta siin sheeway he bambagama wali leeka bilaawdi baw baydhowi bakaarka alaayana bilaa ilaahay gili naaran niin baydhahan mugga adu sidun kiyaale kala maane ay ka doorade war bumbay doorasho kala ma haraana meesha lu kala badiyaal rabaa adna jeebka buuxsaya laga badin aray bunbun ku hunguriya khowadaash maad bunka barateen hadii bay dhaba maanta bumballa isku halgaado wax kasto ku basbeela beesada ka masuula hadii bay dhaba maanta bumballa isku halgaado roobow baa badinayo basarkeeda yaqaan waxaan maqlay bareetiga doorashada dawladdu inay rabto in roobow laga reebo roobowna in la xiro iyo inuu xil helo wixii ka dhaxaya waa duurka ku laabo ilaa dukaan gada maaye war hadaan shirin lagu ciilin shaahada musharaxnimada mar hor u qaatay dalaalti qarankeena doorasho loo qalab qaato dawladdi qadare qarash ka miiran ahayd lacagtay qufayeen oo ku qasaysay dalkeena roobow ma qarsin weyn laba jeer ugu qaado qarashaan lagu ciilin warneeyo imaaraadka shariif xasan waa ka tagay abdulli gaasna waa ka socdaa ee roobow ma arkan miya war imaaraadka asid sheekh axmed dhul oo madiya ku haray maanta kismaaye wuxuu ku soo dhaweey gudoomiyaha aqalka waxaan u maleeynaa in laga hadli doono khilaafka axmed ku soo haray wariyaha imaaraadku madaxweyne xaaf xaqay ku looban marka aad leedahay axmed madaba madiyaha ku haray aw qaraabkani may looban warnaa imaaraadku umar abdirashid xalwadiisi ayay ka beddelayeen la yiri ariyadaha waxaa la yiri isugu tu ku tirarbo taasu tu saleed aha isugu tu ku tirarbo taasu tu saleed aha waxaan uga jeedaa qolo walba inay tir boocnoogu soo ku federal kan aanu keenay fitnadaas warmay 4.5 ayaa ku keenay war Soomaaliyo urur baas iyo ka xorowde qabyaalad anoo nool ma arkayaa tolo limay wana waxaan leeyahay sibir baa la qooshiyo waxaan abid samaynayne sakal baa lixaadkii ku xiran saayidka ahaay sakarka iyo jeenyaha qofow midba soo naaday surkiisa iyo aqaliga ruuxi uu seera kala awdo sinihi iyo dhabarkii iyo qofay saabka iyo urku kala sumad dhigteen oo indhaha laga saliideeyay lugahana ka seetay san waa sireen sir qooday inaga la siiray hadaan garashadii suulin maxaa laga sidiiday bulshay waa su'aal furani afkaaga tan ku xusuusde abwaankaari wuxuu yiri sareedaha day ku waarto hadaw salax iyo dib gaaro samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale nimayo anigu cudurkan qabyaalada leeyahay waxaan ku tilmaami lahaa gurgurshaa qabyaaladu rarta ma ahan gaadiide iblis baa gar qaadiya waxaan diinta garanayne cadaab buu gashiimayn hayaa luguma guuraan war qabiil waa qabyaal qaribn waa dhala wariya golgole iyoonay qabiil qabiil ma diisan qayb santeen gaaradka gaarada sun gohootiga ah warnimayo arrimo aan la yaabay ayaa baladka ku soo kordhay waxaa soo baxay shirkada ka shaqeeya meedadka inay duugaan oo ganacsi ah dad suuq geynta u qaabilsan oo shaqaale ah baa xaafadaha iyo isbitaalada iyo ku wareega waxay goobayaan ma garanaysaa dad dhintay ama dhimanayay raadinay waa mushtarki nuuciisa ayo weligii aan arkay isbitaalada iyo markay ku arkaan dad aad xaaladoodu u liidato xanuunsan eelkiisay ka qornayaan baa leedahay ciwaanada telefoonka iyagoo leh kulli waa dhimanayaa hana dhaafinina aaskiisa anaga aasayne iyona saasabaha miinkii luubantii oon shidudu hayaan maaha war ganacsi cusub maahane weligii ilaa iyo markaan xamar imid godqodow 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 waa maqli jiray madhaa waa la casriyeeyay hadda nimayow sheekadaas ku keenay nin damac badan ayaa hadda kor wuxuu soo booqday nin xanuunsan oo dariskiisa ah markaas uu ninka cabar fiirfiiriyo asxaaska ninka xanuunsan uu inta afka u dhawe wuxuu yiri walaalay kulli adagu waa socdaan nola maaye aan iska warhayno aryaanaha war ma haysiina kuwa waa waray waa waray waa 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 yiraahdo ambalaaska lagu sheegaa war kale keenay lama iswarsahaysaan beriga arkay midaa wuxuu yiri beledkan qaraxna kama dhicin qofna laguma dirin maanta hal qofoon qaadayna ma jirto shiidaana oo
kii kala waxa wari ila shala anigu hal qofaan qaada kiina 106 tan ka qaaday xaan ku dhaama nuga waa waray waa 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 dan anu qabaayay qonaasho xumbaasha ganacsi ay ahaad abdullahi waa baad aragtay mid ag taagnaayo dhahay war qofka sala qaata amu dhintaan soo duuge war waxa sheegaysiin waa dad damac waale ambalaasiyada kuwa wanaagsan ba jira sida aamin ambalaas oo kale doktor abdagaadir seef wiin haan je sheego hayte salaadow saad u soo darsayso haanya seefna beriga mis ku dartay nimayo anigu waxaan kala aqoowahay faaran macallin makeeyaatiba ma soomaaliba ma wariya ma siyaasiba oday qabiil miya ma qof qaran ba muxuu ahan kan hanuun ba ka buuxe war ninkaas dhoor riju marsade nin dhaqmayna maaha iga tag naga is dhaqaan banacyo meyd abta marsade timaameydna la cabay waa la hoogay war maanta war guulaan wada madaxweynaha eliteria isaga fog waxa uu socdaa leey dalka jabuuti madaxweynaha ismaaciil ayuu dhii raba raal lahaa aba waa lagu gafay waana lagu soo hoyday war heshiiskii geeska afrika hadii jabuuti liki hergeli aran fayle leheli war baarlamaanka mooshinka keenay waxa aad sheegayso waxayna yiraahdeen madaxweynuhu nooma sheegin nooca uu heshiisku waliba wadamada heshiiska wada galay intii kale bulshadoodu dhan bay ka gadeen oo u cadeeyeen waxa ay ku leeshiyeen wariyaha xilbanaanada ee faafayn rabaan warbaahinta dhan ay tabisay ma dhigaysan arriyadaha ninkaas warka uu sheegayo warka weyn oo anagu ku farxayaan arka general bashir goobba wuxuu soo bandhigay wax qabadkii maxabiista iyo ciidanka asluubta hadda waxay kursi sameeyeen waxay miis sameeyeen waxay alaabateej sameeyeen waa la yaabay war waxaa ka sii daran baawur bullet proof ahay soo saareen war xitaa professor xildhibaan dalxa sariiru ku aroosay sameeyeen ayay u tahayaan yaani adinkaydin sameeyeen nimankaas dadka qaar xurriyadiisa xabsiga ka wanaagsan oo walaahiya waxaan ka baqaya bashiir goobe shaqada uu wado xurriyadda in soomaalidu diidan naxir aan baawur sameeyne war haano jar iyo inay shah darbiya ka dheeleen anoo lihi hero farsamaha bardan ka faylahayti war labadaanba in la xiraa walaahi mucaash badan baan qabaa aniga yaad xili kartaa qanda cirad xunuq xurriyadda iga tag muruuxa kugu fakatay